maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad shan fadli waaweyn wadato. Haddaba salaadaas waa tee? Fadaaisheedana waa maxay? alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wanaal joogtan. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waxaan ku jirnay silsiladii ahayd salaada iyo axkaamteeda. maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno salaad duxaa fadligeeda. salaad duxaa fadaa'il aad u tiro badan ayay leedahay, shan ka mid ayaan sheegina. laakiin intaan fadaaisheeda sheegin, waxaan rabnaa inaan sheegno waqtiga la tukado. haddaba salaad duxaa goormaa ugu horeysoo la tukan karaa, goormaana ugu dambeysoo la tukan karaa? salaata duxaa waxay soo gashaa 20 daqiiqo markay qoraxda soo baxda, kadib waqtiga ugu dambeeyo la tukan karana 4 daqiiqo markay salaada duhur ay ka dhiman tahay. intaas u dhexeysa, waqtigaas u dhexeeya ayaa salaata duxaa la tukadaa. waqtigeeda waa taas. haddaba fadaaisheeda ayaa halhal u sheegaynaaye, si fiican u dhegeyso. fadliga koowaad waa sadaqo xubnahaagayna ka tahay, korkaagay ka tahay. nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qof walbo ibna aadan ah maalin walbo korkiisa xibnihiisa waxaa lagu leeyahay sadaqo. 300 ka badan ayaan leenahay, 300 xubnood ka badan ayaan leenahay. yaa waay qofka maalin walba $300 ama $300 sadaqaysan karo? ma jiro. sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa ku dadaashid salaada. nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, salaatu duxaa waxay idinka kaafinaysaa sadaqada korkaaga dhan. 2 rakca waaye ayaa ugu yar inaad tukatid. haddaba maalin walbo korkaaga inaa sadaqa ka bixis maadaama lagaa rabo, 2 rakco ayaa kaa kaafinaysa. ku dadaal. fadliga labaad, salaadan waa salaati alawaabiin. rasuul sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii salaatu duxaa ilaaliyo waa min alawaabiin. lana salaat alawaabiina waay inaa ilaalisid salaadaas waxaa ku biiraysaa tiimkan ayaa ku biiraysaa. haddaba 2 rakcaba allah ka dhigay maalin walbo, ku ilaali ee ku dadaal. fadliga saddexaad waa dardaaranka nebiga sallallahu calayhi wasalam. nebiga sallallahu calayhi wasalam 2 xadiid 2 saxaabi kala duwan ayuu u dardaarmay, waa abaa hurayra iyo abaa dhar. imaam alqurtubi raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi, dardaaranka nebiga uu u dardaarmay 2 saxaabi waaweyn waxay ku tusaysaa salaadan qiimaheeda ayay ku tusaysaa. haddaba saa ugu camal fashid dardaaranka nebiga sallallahu calayhi wasalam, salaadan ku dadaal maalin walbo 2 rakcabo allaha ka dhige. fadliga afaraad, qofkii salaadaas tukado wuxuu helaa ajir xaj iyo cumra oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. nebiga sallallahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi, qofkii salaada subax masaajidka ku tukada, jamaaca ku tukada, kadibna fariisto ilaa ay qoraxda kasoo baxdo, kadibna 2 rakca tukado, wuxuu helaa ajir xaj iyo cumro oo taama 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 dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran. fiiri, salaada subax jamaaco kusoo tuko, sug ilaa qoraxdii kasoo baxdo, waqtiga salaada duxa la gaaro, kadib 2 rakca tuko, ajirkaasaa helaysa. xaj iyo cumro dhammaystiran ajirkeeda waa. sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa ku dadaashid salaadan. fadliga shanaad, qofkii salaadaas ilaaliya ilaahay wax walba wuu ka kaafinaa. nebiga sallallahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi, qofkii ilaaliya 4 rakco maalinta horteeda, culimmada waxay xidheen waa salaatu duxaa, ilaahay wuxuu kaafinaa wax walba ka kaafinaa. inta maalintaas ka dhiman dhib walba waa lagaa kaafinaa. 4 rakca ilaali, dhibka maalintaas kugu dhici lahaa, wax kastuu ku gaari lahaane waa lagaa ilaalin. haddaba walaalayaal, waa salaad aan kaa qaadanaynin 3 daqiiqo oo 5 taas fadli aad ku helaysid haddaad tukan jirtayna kasii wad meeshaada, haddaadan tukan jirina maanta bilaaw. khayr allah ku siiye, walaalaha kale u sii gudbi. jazaakum allahu khayran, baarak allah fiikum. salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.